waxaa bilowday xilligii guulaha, waxaa dhammaaday xilligii guuldarooyinka iyo jab. Wiilasheena yararka waxay horseedeen hadda isku xirka dadka Soomaaliyeed, waxayna tusiyeen inay dadka Soomaaliyeed walaalo yihiin meel kastaba ha joogaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia kulan weyn oo maamuusa ugu sameeyey ciyaartooyda xulka qaranka 17 jirada, macalimiinta iyo wafdiga xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, kuwaas oo markii ugu horreysay taariikhda ku guuleystay koobka daa'irta bariga iyo bartamaha Afrika ee ku qabsoomay magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in guushan micno weyn uu u fadhiso dhammaan dadka Soomaaliyeed, isagoo marka hore u mahadceliyey xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, macalimiinta iyo sidoo kale dadkii kaalinta ka qaatay guushan in la gaaro. Balyo si gaara waxaan ugu hambalyeynayaa tiimka iyo macalinkooda iyo runtii Alla intii ka shaqeysay iyo xiriirka iyo cid kasta oo runtii gacan ka geysatay inay dhalinyaradaasi soo aruurintoodii hore, soo tababaridoodii, soo safrintoodii ilaa yani dhiirigelintoodii, cid kasta oo ka qayb qaadatay inay koobkaas gacanta kusoo dhigaan runtii oo mahadcelinaynaa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in guushan ay Soomaaliya ku gaartay dalka Ethiopia inay ka dhigan tahay micno weyn, loona baahan yahay in weligood la xasuusto dhalinyaradii soo hooyay koobka daa'irta bariga iyo bartamaha Afrika. Waxaan ku helaynaa in calankeennu uu kor u qaadmo ummadaha dhexdooda. Waxaan ku helaynaa inaan sharaf yeelanno, waxaan ku helaynaa inaan magac yeelanno, ku helaynaa sidaa darteed micno ka weyn in ciyaar lagu guuleysto ayay i tusinaysaa aniga waxa dhacay. Micno ka weynay leedahay, waxay i tusinaysaa ummad dhimatay oo soo noolaatay. Ra-iisul wasaaraha oo bogaadinaya dadaalka macalimiinta iyo ciyaartooyda waxa uu sheegay in imiga ka bilaabata ay dhammaatay waqtigii guuldarooyinka xulka, loona baahan yahay in cid kasta oo ay ka qayb ka qaadato dhiirigelinta xulka si sannadaha soo socda ay meel fiican ugu gaaraan dhacdooyinka caalamka. Guuldaradu way dhammaatay, dadka Soomaalida ah niyad jabkii waa dhammaaday, waxaa bilowday niyad wanaagii, waxaa bilowday Soomaalida inay kor fiiriso, waxaa bilowday qabkii saxda ahaa ee Soomaalida inay soo noolaato. Hadda qabku waa sidan, waa inaad guul dul fadhidaa qabla, inaad cadowga ka adkaataa qabla dhaha. Intuu ra-iisul wasaaraha ka hadlayay munaasabadan dhiirigelinta xulka qaranka, waxa uu sheegay in taageerayaasha xulka qaranka Soomaaliya ee degan dalka Ethiopia ay door weyn ka ciyaareen dhiirigelinta qaranka iyo ku guuleysiga koobkan, wuxuuna sidoo kale u mahadceliyey dhammaan taageerayaasha Soomaaliyeed ee kala jooga dalka gudihiisa iyo dibadda, doorka weyn ee ka qaateen dhiirigelinta xulkooda. Waxaan ogahay inay in badanoo ka mid ah taageerayaashu inay ka imaadeen halkan, inay qaarkood diyaarada ka soo qaateen jigjiga oo ay taageerayeen, waxay ku tusinaysaa dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad walaal ah oo wada dhashay, oo ay ka dhaxayso dhaqan iyo dhiig iyo dhacaan intaba uu ka dhexeeyo, oon meel lagu kala baxayn. Sidaa darteed, ciyaartan yar iyo guushan yari waxay soo celisay iyadana dareen hore oo Soomaalinimo oo walaalnimo oo jiray bay dib u soo celisay. Marka ciyaartu waxyaabaha ay leedahay ayay ka mid tahay inay dadka midayso, inay walaalayso. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in dowladda ay u diyaarisay ciyaartooyda iyo macalimiintooda abaalmarinta uu u ballan qaaday kahor inta aysan ku guuleysanin koobkan. Wuxuu dhinaca kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre uu ciyaartooyda u ballan qaaday haddii ay ku guuleystaan koobka qaaradda Afrika ee 17 jirada ee 2023 ku qabsoomaya dalka Aljeeriya, in ciyaartooyda lagu abaalmarin doono abaalmarin ka duwan midda iminka uu u qorsheeyey xafiiskiisa. Dad soo guuleysataan abaalmarin weynaad leedihiin, marka waxaan rabaa in mar kale ku celiyo abaalmarintii, waa naga diyaar. Waxaa kaloo u sheegayaa ta soo socota ee Aljeris lagu qabanayo, taas hadday soo guuleystaan iyadu abaalmarin ba lama dhihi karo, magac kale loo bixinayo. Si kastaba, Soomaaliya ayaa koobkan kaga guuleystay xulka kubadda cagta koonfurta Suudaan markii igu horreysay xulka qaranka Soomaaliya ay ku guuleysteen koobka laacibka ugu wanaagsan iyo sidoo kale golahayaha ugu wanaagsan tartanka. Waxaana xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta looga mahadceliyey guushan taariikhiga ay ka soo hoyeen koobka daa'irta bariga iyo bartamaha Afrika. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega dhammays balaas. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macaamil ku shuba $5
oo hel dhaata internet iyo ku hadalaan ka dhamaaneen muddo 7 sidoo kale macaamil ku shubashan $15 oo hel dhaata internet iyo ku hadalaan ka dhamaaneen muddo bil ah macaamil ku dooro xirmooyinka adiga dhameys plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn macaamil uga shubo xirmooyinka adiga dhameys plus adiga ee dahab code numberka xidig 1.4 gees adiga ee dahab reseller code numberka xidig 304 gees ugu dambeyntii waxaad bedelan kartaa airtime ka kuugu jira adigoo garaacaya code numberka xidig 204 gees macaamil xirmooyinka adiga dhameys plus nafsadaada ku soo